السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا لهانتين با ملاد شوفتان با واحد عندك السلام يا سلامة إسلام كو عبد القادر محمد إسماعيل سود وضو ولا لمانتين ملاد شوفتان با وحن إذا لا يهبين وناكسن إنك استي تايحل الدنب إن كسي ديران ما يبرنامج لكن وحن رباؤون إن كهاد له قضب مهيمة إن جريدي نحن تأي أرجع حلهايت متقنا إن كبرك يو isir nacaybka iyo axmaqnimada loogu geystay dhalinyartii reer Soomaaliland ee Nairobi lagu dilay. Walaal meel aad joogtaan baan idin salaamayaa. Uma soo gelin barnaamijka inaan Soomaaliland difaaco, uma soo gelin inaan mataqaanaa qabiil target garaysto, uma soo gelin inaan mataqaanaa buunbuuniyo cid gaar ah. Ta keliya aan caawa ka hadlayaa waxa weeye waa hal qodob oo ah walaalkay saaxiibkay liibaan Jamaal Casowe oo ahaa nin dhalinyaro oo geesiya runtii taalati lahaa ku fikiraya inuu noqdo feeryaanka dunida fiisihii u go'naa aabbihii la soo hadlay oo ku yidhi aabba waan dhoofayaa lacag baana kuu soo dirayaa dabeedna bahal cadowa axmaqa jaahila wuxuusha uu si arxan darro ah oo axmaqnimo ah oo islaamnimada ka baxsan uu ugu dilay dalka Kenya. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gudi yahay imaad goyseene daabkaygii baa kugu jira amba gumudkaygii baa kugu jira. Waxyaaba su'aalo kooban baan isweydiin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Runtii waxyaabaha horta markaad Soomaaliland la idhaahdo, waxyaabo Soomaalilandnimada iyo dadka sheegta Soomaaliland amba khaasatan beesha dhexe marka la idhaahdo aad kaga xanaaqayso oo proof ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa kow, liibaan Jamaal Casowe waa nin dhalinyara oo reer Soomaalilana, waa nin reer Sheekh Saxaaqa, waa nin bah goba ah weliba. Liibaan Jamaal Casowe muddo ayuu joogay dalka Kenya, Nairobi buu joogay, dhoof buu joogay, muddo badan buu wuxuu ka qayb galay feerfeerkuu ka qayb galay. Fiidiyoyadiisi waan idinla wadaagi doonaa. Wuxuu doonayay inuu adduunka uga qayb galo feerfeerka, adduunka uga qayb galo runtii, taasuu ku hamiyayay. Dhoof buu sugayay muddada, nin dhalinyara oo runtii geesiya buu. Aabbihii haddaan idinka sheekeeyo Jamaal, aabbihii Jamaal, haddaan idinka sheekeeyo aabbihii Jamaal Casowe waa ninkii waqtigii la odhan jiray gobollada waqooyi ambahar geysa u ciyaari jiray, maxaa ku dhahayay, kubadda gacanta u ciyaari jiray, dad badan oo reer Soomaaliland way garanayaan, Jamaal Casowe way garanayaan. Wuxuu ahaa xidigii, maxaa ku dhahayay, kubadda gacanta ee u ciyaari jiray gobollada waqooyi buu ahaa. Walaalayaal, aabbihii u yara xanuunsanayaa runtii, xanuunkii waxa macaan buu qabaa, waanu yara xanuunsanayaa waxoogaa. Xanuunkii iyo macaankii waxa ugu biiray inankiisii oo habeennimadii la soo hadlay, kadibna ku yidhi aabbo fiisihii waan helay, fikirkaygii iyo himiladaydii iyo rajadaydiina way ii rumowday, adduunkan aabbo kuugu jecelahay, aabbo waxaan doonayaa inaad ii soo ducayso, lacagna waan kuu soo dirayaa, ayaa isla maalinnimadii waxa loo soo sheegay geeridii. War maxaa ka xanuun badan haddaad hooyo amba aabba tahay, adiga shaqsiyan qofka itaawanayaan ka hadlaya, haddaad hooyo amba aabba tahay, ilmahaagii intuu kula soo hadlay ku yidhi aabbo himiladaydii waan gaadhay, fiisii waa lay keenay, waan dhoofayaa, lacag baana kuu soo dirayaa, ii soo ducee. Oo dabeedna adigoo aabba amba hooyo ah gelkii dambe laguu soo sheego ilmahaagii in la dilay oo weliba si arxan darro ah loo dilay. Liibaan Jamaal Casowe waxa weeye waa nin qaran, inkastuu maanta xaaladiisu ay aad u xun tahay, inankiisiina gacan ka gardarani dishay oo weliba wadda shisheeye lagu dilay. Wuxuu ahaa xidigii gobollada waqooyi u ciyaari jiray ee Soomaaliland la odhan jiray waqtigii hore Soomaaliya gobollada waqooyi kubadda gacanta u ciyaari jiray, nin caana weeye Jamaal Casowe. Ciddii garanaysa weliba reerkiisa aad bay u garanayaan. Waaye Jamaal Casowe guriga ayaan ku booqday, kaliya baan ka soo duubay,
wax kale imuu sheegin. Halkuu shalay fadhiyey ayuu ilaa alaan fadhiyey. Runtii geeri ka naxdan xumina ma jirto. Halkuu shalay fadhiyey ayuu ilaa alaan fadhiyaa. Waanu tegay, waxaan ku yidhi, maxaad ka codsanaysaa bulshada iyo xukuumadba? Wuxuu igu yidhi, waxaan ka codsanayaa ilmahaygii sifada lagu dilay iyo mataqaanaa xaaladiisu siday u dhacday in dawladdu ay ii soo ogaato. Warbaahinta duhurkii waan u sheegay home cable, area TV, universal waan la hadlay. Runtii 12 bay ahayd, way iga adeeceen home cable, lambarkii way iga qaadeen, kiiniya waanu xaqiijinaynaa bay yidhaahdeen. Laakiin waqtigaa markaa odayga xaaladda ku jiray umay tegin oo soomay waraysan. Warbaahintu sideedaba waa ta istusta dhibanaha iyo qofka mataqaanaa wax dhibay, iyo markaa dowladda waa ta istusta. Warbaahinteennu sidaad wada ogsantiin wax adeeg bulsho ah kama shaqaysa. Haddaan maanta odhan lahaa xusbigii waddani ayaa maanta xukuumadda dhaliilaya kaalaya, dhammaantood way soo wada yaaci lahaayeen. Amba nin baa Somaliland wax ka sheegaya kaalaya, laakiin qofkaa muwaadinkii xitaa warbaahintii way maqli weyday markii aan damcayeen u sheegay ili qofkaa aynu u soo bandhigno. Runtii haddii aan qodobkaa ka gudbo walaalaya, inankaa Liibaan Jamaal iyo inan kaloo la socday waxaa laygu yidhi hawiyuu ahaa, laakiin innaga ayaa dhalnay, weliba reerkiisu ahaa inankaa yaree kalena, waxaa lagu dilay magaalada Islii. Gabar ogaadeena ayaa soo shirqooshay oo meel ugu keentay wax laga cabo. Labadii inan, inanka Liibaan Jamaalna wuxuu doonayay dhoofkiiba ayaa u soo baxay oo wuxuu islaa berri ad dhooftay xaqiiqatan. Gabadhii marka shirqooshay, ninka ogaadeen waa nin caadaystay in uu dad badan oo Soomaali oo weliba dhalinyar u badan suuqa Islii bartankeeda si arxan darro ah, axmaqnimo ah, cadownimo ah, jaahilnimo ah, wuxuushnimo ah uu ugu toogtay. Waa nin la yaqaan oo caana ninkaasi. Ninkaasi wuxuu xidhan yahay dirayskii bilayska Kenya, waana Soomaali. Dhowr qodobba waan rabaa inaan arrinta kaga hadlo, arrinta Soomaalinimada, arrinta dadka marka ay Somaliland wax ka dhacaan qof xabsiga lagu xidho free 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 da gura, arrinta dadkii u ololeynayay kililka shanaad ee oromada ee lahaa Soomaali ha la badbaadiyo. Saddexdaa qodob iyo arrinta walaalkay Liibaan Jamaalba waan kaga hadli doonaa. Ummadda reer Somaliland mid baan leeyahay, ummadda reer Somaliland ee la sixray, ee qaadka lagu sixray, ee bilaa dhiigga ah, ee bilaa damiirka ah, ee bilaa axayada ah, ee bilaa xushmadda, ayagana mid baan leeyahay. Dad lagu dhinto maaha, dad laysku haleeyo maaha, waa dad aan caadi ahayn, waa dad aan meel ay ku maqanyihin garanayn, waar dhalinyarta yare sida arxandarrada loo laynaya meel walba miyaydaan dhalin, miyaanay dadkiinnii ahayn? War dadkii shalay lagu laynayay Hargeysa iyo Burca lagu laynayay maxaynu uga dhiidhinay, maxaynu uga dagaalanay? Waxaynu uga dagaalanaynu uga dhiidhinay waxay ahayd raggeennii iyo dumarkeennii horteenna lagu goorgowracaya lagu laynayay baynu adkaysan weynay. War sidee baad ugu damqan weyday inankeenna yar ee Kiiniya Islii, nin yar oo dirays bilays xidhan qori aakeeye intuu soo qaatay inuu qasnada ku dhammeeyey, sidee baad uga dhiidhihi wadood uga damqan wadood uga aamusan tahay? Waayo xukuumadda mid baan leeyahay, shacabkana mid baan leeyahay, waan u soo noqon doonaa. Waayahay walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, Liibaan Jamaal waa nin reer Somaliland, ajaanib buu ku ahaa dalka Kiiniya. Dadkii meesha u joogay waxaa ka mid ahaa eddadii oo keliya ayaa Kiiniya joogay oo deganayd, waa eddadii, waa Liibaan Jamaal. Eddadii Liibaan Jamaal safaaraddii Somaliland way tagtay, saxaafaddii way la hadashay, cid alla cid ka hoos qaada way weyday, dhakhtarkii bay tagtay. Waxay damacday inay maydkii ay aasto, Ilaahay dartii ku samirto maydkii inay aasto, oo ay Ilaahay dartii ku samirto ayay go'aansatay. Eddada ilmihii ay eddada u ahayd sida arxan darre ee wuxushnimada lagu dilay. Dhakhtarkii marka ay tagtay wuxuu ninkii dhakhtarka ku yidhi, maydka lama bixi kartid adigoo aan bixin $10,000. Waa maydkii la dulmiyey ee xaqdarrada lagu dilay, ee waddankiisii joogin,
ee aan cid u cararaysaa jirin meesha maydka lagu iibsanayo ee meexaasi ka jiraan. Horta waxa weeye waa wax runtii damiirka iyo iimaanku diido, hadday muslim yihiin iyo hadday masiixiyiin labadaba. Maydkii la dilay, arxandarrada laga dilay ee la dulmiyey, hooyadii istiri soo qaado oo maydka ku samir oo aaso $10,000 oo aad bixisa mooyaane dhakhtarka sariirta uu yaallo waa lacag kale mana bixi kartid baa la yidhi. Taasi waa taa lacagtii bay raadinaysay, bal iska daa magtiisii iyo sababta u dhintay iyo dhibaatada la gaarsiiyey hadalkeedaba daa. Runtii waa wax laga xumaado, waa wax laga yaxyaxo, waa wax laga damqado. Gaal iyo islaam waa waxaan dhaqan u ahayn, bal islaamka iska daayo gaaladaan ku dhaqmin waxyaabaha walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, xitaa maydkii baa lagu dhagay, ninkaa ogaadeen labadaa inan ee dhalinyarta ah ee ubaxa ah ee mustaqbalkooga raadsanayay, inanka liibaan jamaal la idhaa, aabbihii isaga iyo wiil kale ayuu dhalay. Aabbihii wuu xanuunsanayaa, xanuuno badan buu qabaa, xagga dhimirka ah macaan buu qabaa, dhiikar buu qabaa. Isaga ayaa u adeegi jiray, isagaa u shaqayn jiray, aabbihii isaguu eegan jiray. Inankii yaraa ee xaaladdaa ku jiray, ninka dilay ee sida axmaqnimadaa u dilay, waxaa laygu yidhi markii ay gabadhu u soo shaqooshay gabadhu walaalayaal, markii ay isidhaahdeen baxa, dhabarka ayuu ka toogtay, rasaas kaga dhuftay dhabarka ayuu ka toogtay oo uu rasaas kaga dhuftay dhabarka. Markuu ka toogtuu rasaaskii kaga dhuftayna, iyagoo oo galgalanayo markaa naftu ku jirto qorigii aakaygaa, isagoo oo sidii filimaantii khaaimiintii miyaad ka habaabaysaa, hindi waa daawateen, maraykan waa daawateen, aflaanta filimaanta waa daawateen, ka habaabi maysaan, kuwaa ka habaabi maysaan. Sidii filimaantii aktarkii aanba khaayinkii ayaa iyagoo halkaa galgalanaya wadada, oo cid ka hadlaysa iyo cid damqanaysa aanay jirin, ayaa intay la dul tageen ayuu qasnadii ku dhammeeyey. Markaasuu lugta maydkoodii ku rogrogay, ilaahay baan kugu dhaarshaye, halkee ayay ka dhacdaa arrinta caynkaas? Halkee ayay ka dhacdaa? Walaalayaal, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Haddaad adigu nin reer Soomaalilana amba nin reer Sheekh Isxaaq uu ka damqan weyday, dhiig baan leh, inkastoonan waxba u qaban karin, inkastoonan mataqaana meeshii tagi karin, haddana waan ka damqanaya, aad iyo aad baan uga xumahay. Waaye horta sifadaasa ayaa lagu dilay wuxuushnimada ah. Ninkaasi waa nin ogaadeena, waa nin mataqaanaa bilayska ku jira. Labadaa inan oo keliya maa, xitaa laba kale ayuu maanta dilay, oo laygu yidhi xitaa waa reer Soomaalilan ayuu maanta sidaasi ka daran u dilay. Horena dad ayuu laayay. Haddaba su-aasha walaal aynu weydiinaya ee aynu isweydiineyna waxa weeye, iyadoo kooban, war Soomaalilan Cabdimaalik markii lagu xidhayay waddankiisa, war Nimcaan Hillaac markii lagu xidhayay waddankiisa, Yurub Geeye markii loo diiday, markii dadka xamartaga Hargeysa lagu xidho, reer Koonfurka iyo kuwa Soomaali sheeganaya free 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 bay nugu wareeriyaan, innamada yaryare Soomaaliyeeda dhalinyarta ah ee kuwa Soomaaliyeeda Soomaalinimada sheeganaya direyska bilayska kiin iyo xidhana sida arxandarrada ay u dilayaan, waay ay uga hadli waayeen, damiirku u diidi waayey. Soomaali way joogtaa islii, Soomaali way joogtaa, maxaa looga soo duubi waayey? Maxaa la iskugu mashquulin waayey sida marka Soomaalilan shay lagu xidho free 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 loo idhaahdo? Taasi horta waa qodob muhiima. Ta kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, haddii maanta labadaa dhalinyaro Hargeysa lagu dili lahaa oo ogaadeen amba mareexaan amba daarood ba ahaan lahaayeen, hadhadde ma ka fadhii lahayd Facebooka? Ma ka fadhii lahayd? Maxaa ku dhaayay adduunka? Ma ka fadhii lahayd? Maxay samayn lahaayeen? War dabaca sar oo ayar inta la xidhay oo riboodka laga sameeyey, wixii laga dhigay waad ogeydeen? Wixii laga dhigay waad ogeydeen? War ninkii mataqaanaa boqorka ahaa dhulbahanta ee shilka ku dhintay, wixii laga sameeyey waad ogeydeen? War maxaa ku dhahay Cali Sandulle oo waddankiisii joogo dhakhtarka yaalla, wixii laga sameynayay makhraatibaad ka tihiin? War waay looga hadli waayey? Waay looga hadli waayey? War soo idinka dadka waddankooga joogaan waxba qabinba, eeshuu ka dhigaya ee buunbuuninaya? War haddii kuwaasi waxa Soomaalilan ka dhacaba ay sidaa u buunbuuniyaan,
adiga ilmahaaga kaa maqan ee kugu abtirsada ee inaan ka yare ogaadan sida arxantarada u dilay waay aad ugu aamusan tahay adigu waay aad ugu aamusan tahay ilaan iyaguba waa kuwa ka hadlaya dabac sar waxay ka sameeyeen waad ogtahay ninkii maxaa ku dhaayay ajakis lalahaa ee airbootka lagu xidhay wixii laga sameeyey waa la ogyahay cabdimaalik wixii laga sameeyey waddankiisa ku xidhan waa la ogyahay waarinimada yaryar ee sida wuxuushnimada ah axmaqnimada ah jaahilnimada ah loola dhaqmay een waddankoodii joogin een ehelkoodii u joogin ee ninka soomaalinimada sheeganaya diraiskiiniyaatiya intuu u soo xidhay uu sidaa u googooyey qof keliya oo ka hadlaya miyaad aragtay miyaad aragtay saxaafaddii qaranka waddankana waxaa buunbuunin jirtay ayaanu ula tagno nuri warheedha aynu war ka soo qaadnayna maryo odaga meesha xaaladaa ku sugan waayahay meeyeen kuwii lahaa soomaaliyay kaca oromayna soo weeraraysay haddaba waxaan rabaa si degan inaan uga hadlo walaalayaal soomaali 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 ninka maanta dadkaa soomaaliyeed ee dhalinyarta ah ee aan waddankoodii joogin ee mustaqbalka raadsanayay ee mataqaanaa taalantiga lahaa ninka sida wuxuushnimada axmaqnimada samaynayay waa nin soomaaliya waana nin ogaadeena waa kuwii lahaa gumaystaha naga soo gaadha war bal marka ay dadkii sidaa samaynayaan ay shaadhkii gumaystaha dadkoodii ay sidaa ugu xasuuqayaan afka ay hadhow ku sheeganayaan inay soomaali yihiin waa kee ninka waxaa samaynaya waa soomaali waa nin ogaadeena wuxuu xidhayay diraiskii bilayska kenya dadku sidaa u gelayay ee sidii filinkii iyo aktarkii uu sidaa xabadda ula dhaqacay ugu googoynayaana waa soomaali war arxanka iyo wanaagga markaa aad ku sheeganaysa soomaalinimadu muxuu yahay maxaad ugu doodaysaa war kililka shanaad waxaaye wax ka xun baa ka socday maxaan ku dhaha isliina waxaaye wax xun baa ka socda meeyeen kuwii soomaalinimada u dooday maxay uga hadli waayeen waaye waayahay innamadii yaryaraa war intaas oo soomaaliya ayaa lagu hor dilay ilaahay baan kugu dhaarshay shalay baa la dilay labadaa inan maantana laba inan oo kalea la dilay beri dhexda ahayd waxaad arkayseen fooqyada in kamarada laga soo duubayay isagoo si arxandarra ah waddada islii bartankeeda xabad ula dhacaya ninka ogaadeen miyaad aragteen qof keliya oo ka hadlaya meeday soomaalinimadii meeday islaamnimadii meeda wax isku ahanshihi maanta hargeysa hadday ka dhici lahayd arrintaasi oo nin ogaadeena sidaa lagu samayn lahaa qalbi dhagax baa la dhiibay hargeysa maxaa kulaayay baabuurtii kililka shanaad laga keenay etoobiya u dhiibtay waxaasay ka hadlaan eeshu baa laga dhigaa waa layna wareeriya waa layna dawaqaa haddaba iyaga la yaabi maayo iyaga la yaabi maayo oo wixii soomaalilan ka dhacaana waa wax soomaali oo dhan cadowka oo soomaali oo dhan gebagabeeyey waxay iyagu samaynayaana waa xalaal oo cidi kama hadasho fikirkoodu waa kaa ilaahayow bal may maanta hargeysa ka dhacdo oo nin bilaysa oo reer sheekh isxaaqi nin ogaadeena amba majeerteena amba dhulbahanta ah amba mataqaanaa hawiye u hargeysa sidaa ugu dhex dila intuu baaskoolad qaato amba qori aakaya qaato muu bal sidaa ugu dhex dila iminka inamadaa yareer loo dila waxa ka dhici lahaa rogmed baa dhici lahaa rogmed facebook wuu gilgilmi lahaa warbaahinta saxaafaddee maanta idiida meel walba way carari lahayd laba dhalinyara oo mataqaanaa aan waxba galabsan ayaa caasimadda jamhuuriyadda soomaalilan lagu dilay wax alla waxaa saxaafaddee maanta i diiday inay isoo raacdo oo ay hawshaa fuliso ee soomaalilan sheeganaysaa haddii laba nin oo majeerteena amba laba nin oo ogaadeena amba nin keliya oo mataqaanaa maraxaana amba nin hawiyaa hargeysa bartankeeda lagu dili lahaa kamaynaa fadhiisaneen maanta waxa wallaahi oo billaahi oo tolaahiya inaynaa ka fadhiisaneen baa wallaahi oo ay mikrofoonada la yaaci lahaayeen taasi waxay ku tusaysaa heedhadee adigu waxaad isyeeshay inaanay iyagu ku yeeleen waxa maanta meydkii yaallaa oo lacagtii lagu soo qaadi lahaa lagu bixin kari waayey islii buu yaallaa inankii yaraa dhalinyartahaa mee tolkiisi mee qarankiisi mee xukuumaddiisi mee madaxdiisi meeda wasaaraddii arrimaha dibaddu
mee dadkii dhiigga isku sheegaya ficilka lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay, aniga iyo 3 qof oo keliya ayaa soo dhigay sawirkiisa oo idinla wadaagay. Qof keliya oo na sataxeeya oo baraha bulshada soo dhigay, wallaahi billaahi tallaahi baanu jirin. Taasi waxay ku tusaysaa dadka reer Soomaaliland, khaasatan reer Sheekh Saxa, meeya nimankii caarab buunbuuninayay. Maanta inanka yar ee dhalinyarta ah ee waxba galabsan ee Nairobi ninka ogaadeen ku dilay Soomaaliland oo dhan ba ayay ku maqan yihiin. Reer Sheekh Saxaaq oo dhan buu ka maqan yihiin. Mee odayaashii cumaamadaha lahaa ee shirka jaraa'id qabanaya la xaq baa naga maqan. Meeyeen kuwii caarab buunbuuninayay. Meeyeen qurbajoogtii dhaqaalaha u ururinayay in ceel afween laysku dilo. Meeyeen maanta inankoodii nin yaroo dhalinyara iyo intaasoo dhalinyara ayaa isliin nin yaroo ogaadeena uu sidii doono si xaragana sidii uu filin matalaya u googooyay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, dadkani maaha dad lagu dhinto, ficilkii waa laga qaaday. Haddaad Ilaahay garanaysaan, inankaa yar aakhiro waa lala weydiin doonaa, aabbihii xanuunsanayo. Xukuumadda baaq baanu dirayaa, dadka reer Soomaaliland baaq baanu dirayaa, dadka Soomaali sheeganaya ee markay Soomaaliland wax ka dhacaan buunbuuninaya ee free dahayana mid baan leeyahay. Xukuumadda Soomaaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, wasaaradda maxaa ku dhahay arrimaha dibadda ee maxaa ku dhahay Sacad Cali Shire wasiirka ka yahay, safiirka Kiiniya waxaa loo magacaabay Baashe, haddii aan ku horeeyo wasaaradda arrimaha dibaddu inay ictiraaf raadiso looma baahna, laakiin waajib qaran baa ka saaran shacabkeeda iyo dhalinyarteeda, sida arxan darrada adhiishka loogu baranayo ee kolba inan yari siduu doono xabadda ula dhacayo, waajib baa ka saaran. Xabsiyada ku jira, tahriibaya, meel walba ku silcaya, wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, waxaan leeyahay mudane wasiir, hawl baa kuu taalla, haddii aad wax ka qabatana aakhiriya adduunba aad ku liibaanayso. Oo qoyskii ilmaha dhalay aanay maanta awood u lahayn inay meydkoodii ay ku quustaan ay soo qaataan, shaqadaadiina ah oo lagu doortay ood ku dhaaratay inaad mas-uul ka tahay shacabkan iyo ummadan. Mudane wasiir iyo safiirka Kiiniyaba waxaan ugu baaqayaa arrintaa Kiiniya ka dhacday inankaa yar xitaa meydkii lacagta lagu xidhay in lagu soo furto, wasiirka iyo maxaa ku dhahay safiirka Baashe waxaan ugu baaqayaa arrintaas sida ugu degdega badan la inay wax uga qabtaan. Arrintaas sida ugu deg ogaadeen Hargeysa uu joogaa, haddii la rabo amniga Soomaaliland in laga taliyo, adar annagu hadda dhalinyartayadana filin lagu matali maayo, sidaa loo googoyn maayo. Maanta ilmaadeeradiiba Hargeysa wada jooga, ninka dilay waa nin ogaadeen. Haddaad maslaxadda caamkaa ka talinaysaan oo aydaan ugu talagelin in lays ugaarsado oo kuwa Hargeysa ka jooga la ugaarsado, arrintaa waa inaad degdeg wax uga qabataa. Arrintaa waa inaad inankay waa inankayagii, waa walaalkay, waa ehelkayagii, waa qaraabadayadii, waanu ka damqanaynaa ninka qayrka iyo dilay, annaguna sida loogu aaro. Haddii uu Kiiniya oo uu leeyahay Gaarisan ka soo jeeda iyo Wajeer oo uu dirayska Kiiniya bilayska dadka iyaga ku leynayo, annaguna Hargeysa iyo Burciyo Berbera waanu naqaanaa sidaanu ka yeelayno. Magan la laayaa, magan la laaya bay leeyihiin, nin waliba ninkiisuu leeyahay, geedna xidid la'aan ma baxo. Wasiirka waxaan ugu baaqayaa, waxa la wacdaysaan dhiga war aabo qarankan in badan u soo ciyaaray oo u soo shaqeeyey oo maanta xanuunsan oo macaan qaba oo nitaal lahayn baa dhalay oo Soomaaliland ah oo hoosu ooyaya oo ilmuhu adduunka ka eeganaya weey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradda Kiiniyaba waxaan ugu baaqayaa arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badanla in loo golo. War ma aha inaanu annagu idin doontoonno, waa inaad arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badanla u gashaa. Taa waxaan u sheegayaa wasiirka, xaq baa ka saaran, waa in meydkii loo soo qaadaa, waalidkaasi ku quustaan, ciddii dhibaatada geysatayna ilaan dal baynu nahay oo ma taqaanaa inankeenu ajaanib buu ku ahaa Kiiniya. Haddii dee ajaanib lagu laynaya Kiiniya ajaanib baa tahayna, annagaba way joogaan ajaanib Kiiniyaatiga iyo ogaadeenba Soomaaliland way joogaan. Ajaanib la laayay, ajaanib la laayay leeyihiin, qabiil la laayay, qabiil la laayay leeyihiin,
reer la laaya reer la laayay leeyihiin. Adduunku ma kala xidhna, kuwii jijiga ka soo qaxay baa jooga, kuwa maanta ganacsi kule baa jooga. Haddii arrinkaasi degdega wax looga qaban waayo, cawaaqib xumo ayaa laga dhaxli doonaa. Nin walbana ninkiisaa u muuqda, geedna xidhin la'aan ma baxo. Ninna ma jecla in walaalkii meel cidla ah si arxan darro ah loogu dilo. Nin walbana ninkiisuu leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas sida degdega uga qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Mise Biix Cabdina waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad u dhaaratay oo lagu doortay shacabkan naftooda, maalkooda, hantidooda, noloshooda, adeegooda, ilaalintooda ayaad madaxweyne mas-uul ka tahay oo aakhiriya adduunyaba Ilaahay kaala xisaabtamaya. Mas-uuliyaddaadu yaanay noqon uun dadka Hargeysa iyo Soomaaliland gudaheeda jooga. Ictiraaf Ilaahay baa inoo haya. Laakiin maanta waynu hadli karnaa, dhaqaale iyo awoodba waynu leenahay, safaarad baynu ku leenahay Kiiniya. Mudane madaxweyne, arrintaa ka dhacday Kiiniya iyo dhalinyarta reer Soomaaliland ee lagu laayay waa ehelkayagii. Waa inaad si degdega wax uga qabataa oo dhalinyarta meel walba ku dayacan aad u soo jeedsataa. Taana madaxweynaha leeyah. Shacabka reer Soomaaliland, khaasatan kuwa jooga Nairobi, iyagana waxaan ugu baaqayaa odayaashii iyo cid walba inay la kaashadaan arrinkaa. Ninkaa dhalinyarta, labadaa nin ee dhalinyarta ah ee sida arxan darrada ah loola dhaqmay loo dilay, waa wada halaq. Ninkaasi wuu caadaystay mar walba dhalinyar Soomaaliyeed buu meesha ku dilaa. Soo maad garan, cid kama weyna. Dad kulaynayaa dad bay ka dhasheen, dal bay leeyihiin. Ummadda reer Soomaaliland kuwaasaan leeyahay. Kuwii qaadhaanka u ururinayay ceelaf weyn in laysku dilo, ee qaadhaanka u ururinayay in mataqaanaa caare uu Soomaaliland dadka walaalaha ah dhiig kalaadiyo, kuwa sheeganaya mataqaanaa ii sheeg, kuwii sheeganaya qurba joogta ee mataqaanaa isku hubaynayay dadka walaalaha ah, kuwa salaadiinta iyo shirarka maxaa ku dhahayay odabeeleedada qabsada, kuwaana mid baan ka codsanayaa. Midda aan ka codsanayaa waxa weeye, waartaad ajar iyo xasanaad kaga heli lahaydeen waxa weeye, waar ninkaa yaree dhalinyarta ee gacanta ka gardarani dishay, aabbihii dhalay oo ahalyay oo ah xidigii Soomaaliland u ciyaari jiray kubadda gacanta, ee intaasoo jeer u soo qaaday magaca Soomaaliland, Jamaal Casoowe, waar ninkii garanayaa garanaya. War maanta meydkii ilmihiisa ma hayo, ilmihiisa noloshiisii ma hayo, wuxuu ku samro ma haysto, wuxuu ku quusto ma haysto. War guri laba maqsina oo halkan xiraawr ku yaalla ayaa halkii shalay loogu soo sheegay jilbaha iyo ugarhka isku haya. War awoodda iyo kartidii aad dagaalka sukeeya dhaqaalaha ugu ururinaysay iyo odaybeeleedyada, maanta waxaad ajar iyo xasanaad kaga helaysaa walaalkaaga inaad garab istaagto, walaalkaaga inaad garab istaagto haddaad ficil iyo dhiig leedihiin. Inaad garab istaagtaan oo wuxuu ku samro amba loo soo qaado, Ilaahay baan kugu dhaarshay meydkii ha loo soo qaado. Arrinta ninkaana waxaa laga qabtay. Intaasaan ayaan idinku baaqayaa walaalayaal, wax kale idinka codsan maayo. Walaalayaal, meydkii ha ku quusto, cid kastay khusayso ha ka shaqayso, arrinta ha ka shaqayso. Anigu joojin maayo, toddobaadkan oo dhan waan wadayaa, lambaradiina waan ka soo qorayaa, ciddii wixii wax u tarta ay ugu hagaajinayso. Waxa kaliyan idinku codsanayaa walaal, arrintaa inaad ka howlgashaan, hadday dhaqaale tahay iyo hadday gubaabo tahay iyo hadday dhiirigelin tahayba. Ciddii Kiiniya joogtay iyo meel walba inaad ka istaagtaan ood ka dhiidhiidaan arrintaa foosha xun leh. Walaalayaal, meydkii loo soo qaado ha ku quusto oo ha ku samro oo ha lagu aaso. Walaalayaal, waddankiisa ha lagu aasay, meydkii ha loo soo qaado, ee wuxuu ku samrana lala garab istaago. Maanta haddii halkaa lagu aaso, dad badan baa tacsida ugu qaban lahaa, waxay tari lahaayeen tari lahaa walaalayaal. Walaalayaal, ninkaasi waa dhiban yahay. Soomaaliland buu dhibana u yahay, Kiiniyuu dhibana u yahay. Ma awoodaynu inankiisi u aaro, waa xanuunsanayaa. Macaan buu qabaa, dhibirku ku xanuunsanyay. Ma awoodaynu ilmihiisi u aaro. Maanta Jamaal ninkii garanayaa garanaya, Jamaal Casoowe ninkii garanayaa garanaya, waxa weeye waa geesigii Soomaaliland
kubadda gacanta u ciyaari jiray. Ninkii garanaya reer Hargeysa reer Soomaaliland baa garanaya Jamaal Casoowe. Maanta hadduu Jamaal Casoowe uu caafimaad qabo, gaadhiga intuu raaco ayuu ninka halkuu joogo ku googoyn lahaa. Jamaal Casoowe geesinimada iyo kartida Ilaahay siiyay ninkii garanaya, iyo xoogga iyo awoodda, iyo ilmihiisa siduu u jeclaa. Wad ayaan la baajin karin walaalayaa. Maxaa Jamaal Casoowe haddii uu maanta awooddiisii iyo maskaxdiisii iyo mataqaana caafimaadkiisii qabo, waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahay life sooma galeen maanta. Diyaaradda intuu Hargeysa ka raacu meeshuu joogo ugu tegi lahaa, ku garaaci lahaa isaga iyo qorigiisaba. Maanta Jamaal Casoowe kolley cid badan oo garanayso ii makhraati furi lahayd baa meesha ku jirta. Jamaal Casoowe maanta wuu xanuunsanayaa. Ilmihiisu ifka ugu jeclaayuu adduunyada ka egeray waa inankiisii cureed. Wax u badan laba wiil buu leeyahay, laba wiil ayuu leeyahay, hooyadoodna way dhimatay carruurta. Labadaa wiil buu adduunka jeclaayo uu guursan waayey inuu kafaalo qaaduu koriyo. Mid Ingiriiskuu joogaa oo waa ilaa 20 jir, kii weynaa curadkiisa ahaana waa Liibaan Jamaal. Inankuu ku indha kuulanayay maanta raq iyo ruuq waxuu hayaa ma jirto. Markaa waxaan idinku baaqayaa biliis aan biliis, walaal codsigayga waa last time-kii ummadda reer Soomaaliland, khaasatan beesha dhexe, xukuumad iyo shacbiba. Maanta inankaasi wuxuu ka maqan yahay markay reernimo noqoto waa beesha dhexe wey. Waa nin mataqaana Sacad Muuse ah, waa nin bahgoba ah wey. Liibaan Jamaal ninkii garanayaa garanaya, biliis aan biliis, waa codsigaygii ugu dambeeyey, waa tijaabadeedii ugu dambeysay. Qurbajoog iyo qaranjoog ummadda reer Soomaaliland, waa arrinkaasi arrin adduunka ka dhaca maaha, waa arrinkii abid ugu foolxumaa. In inama yaro dhalinyara fili lagu matalo oo qasnad lagu dhameeyo iyago wax alla waxay galabsadeen aanay jirin. Ninka dilay waa ogaadeen, nin waliba ninkiisuu leeyahay. Haddii Kiiniya la teg waayo kuwa Soomaaliland joogaha loo soo qabto salaadiintooda iyo odayaashooda, walaalayaal waxaan idinka codsanayaa oo aan biliis aan biliis idinka codsanayaa ummadda reer Soomaaliland, haddii aad jeceshihiin, haddii aad ugu taageeri jirteen difaaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan idinka codsanayaa qof kasta ha isku xilqaamo meydka sidii loogu soo qaadi lahaa ku quuste, sidii loo garab istaagi lahaa odayga, sida ninkaa dilay maxkamad loo soo taagi lahaa, tallaabo sharciya looga qaadi lahaa. Kuma koobno oo keliya Liibaan Jamaal iyo Xasan, labadaa wiilee uu shalay dilay. Intaasoo dhalinyaro ayaa ku maqan. Dhalinyarta markuu dilo ee uu ku xarogoodo ee uu waddada bartankooda ku googooyo uu rasaas la dhaco sidii uu filin matalayo, walaalayaal barobogaande iyo dacaayad buu sameeyaa. Wuxuu idhaahdaa waa Al-Shabaab, ayuu ciidamada Kiiniya ugu sheegay iyo bilayska ambaxerada uu ka tirsan yahay. Wuxuu idhaahdaa waxa weeye waa tuug, wuxuu idhaahdaa waa gaangis oo dhibaato iyo amni darro ayay sameeyaan. Ninka waxaa sameynaya ee Kiiniyaatiga u sheegaya inay kuwaasi ahaayeen tuuganba argagixiso dhalinyartaa u laayay waa nin Soomaaliya. Soomaalinimadu maaha uun afka, Soomaalinimadu maaha uun magac, Soomaalinimadu maaha uun isir, Soomaalinimadu maaha uun dhiig. Soomaalinimadu waxa weeye waa tii isku damqatay meel walay joogto damiirka iyo dhiiggu uu isku damqado. Ninka waxaa sameynaya waa nin Soomaaliya ogaadeena. Ninkii u doodayayow kuwa Kiiniya jooga ka u doodayayow, kuwa kilka shanaad jooga ka Soomaalinimo ugu doodayayow, war dhalinyartaa Soomaaliyeed ee kumaakumka gaadhaysa ninkaasi sidaa u galay, maxaad ugu doodi weyday? Kuwaasaabad ajar iyo xasanaad Ilaahay agtiisa kaga helaysaa, garaya magla'aanta ku dhintay. Waxaan ka codsanayaa ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, qurbajoog, qolqoljoog iyo dhammaan dadka jooga jaaliyadda Soomaaliland, Kiiniya, safaaradda Kiiniyaba, arrintaa ilaa baritoole in si degdega looga golo haddii Ilaahay ilaahdo. Soomaalinimo dambana yaanay shaqaynin. Soomaalinimadii waxay noqotay waxa Soomaalinimo difaacda waa qabiilka sidaa u gelaya dadkii Soomaaliyeed. Ninka waxaa sameynaya waa nin ogaadeena, waa ninkii Soomaalinimada sheeganayay. Markii kililka shanaad xaaladdu ka dhacday, dadkii Soomaali ku dhibaya kililka shanaad waxaaya wax ka xunun bay samayn jireen. Annagu ma nabcin qabiilka ogaadeen. Qof xumina ma aha reer, laakiin majority way ka siman yihiin, isma qabtaan. Adiga waddankaagana nabad aan kugula joogo, adiga waddankaagana nabad aan kaga ganacsado,
adiga waddankaagana aan ma taqaanaa markaad wax yar igu samaysa aan buunbuuniyo oon ceebta faago. Nin reer hebelaa sidan la yeela, nin baa la xidhay firi hebelaan idhaahdo. Deegaanka aad sheeganaysa eed gumaystaa ku hoos jirtana dadkaaga aan ku googooyee ha hadlin. Duqniimada innaga inaga muuqata weeye, iyo jaahilnimada iyo mataqaanaa damqasho la'aanta iyo ficil la'aanta weeye, war ma suurtoobayso deegaanadaydana dadkaaga aan ku xasuuqo, hablihiina aan ku bahdilo, mataqaana aan ku dhibo, dalkaagana nabad aan kula joogo, wax suurtoobayo caqliga gasha maaha, wax caqliga gelaya maaha. Adeer ninka dila waa ogaadeen, Soomaalilaana way nala joogaan. Anuu ka hadli maayo ogaadoonoo dhan baa xun. Salaadiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, waxa ay leeyihiin mataqaanaa ganacsatay leeyihiin Soomaalilan jooga. Arrintaa haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan la uga wax uga qabo waa cawaaqib xumo ayaa dhalanaysa. Liibaan Jamaal waxa u dhiman doona hadhadee kumaan kun baa u dhiman doona reerkaas haddii tallaabada sharciga wax laga qaban waayo, oo xukuumaddu wax ka qaban weydo, oo ay ka qaban weydo mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda, oo dadka qurba joogta ay waxba ka qaban waaya. Walaalayaal, caqliga saliimkii ma keenayo, deegaankaagiina nabadaan kugula noolaado. Qofka yaraad xidha ee weliba qarannimadaada ku gafana, aan habeen iyo maalin facebooka free free Soomaaliya iyo Soomaali diid baa sidan sameeya aan ka idhaahdo, dadkeeniina dadkaagiina aan ku laayo deegaamadayda oo sidan filin matalaya, aanba khaayin aan dilayoon aktarkii ahay, aan baaskoolada ku dhammeeyo, aanba qoriga qasnada aan ku dhammeeyo si arxan darro axmaqnimo ah, hadhowna Soomaalinimo aan sheegto eesh macquul. Sidee bay ugu suurtoobaysaa adar nin la dilaa nin la duluu leeyahay, qabiil la taargit garaystaa qabiil la taargit garaystay leedahay, Soomaalilaana wax kaga badani ma jirto. Waxa aan ka hadlaya waa maslaxad weeyaan. Xukuumad baa dalka ka talisa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, wasaarad arrimo dibadeed bay leenahay, safaarad baa Kiiniya ku taalla. Haddaan la ictiraafsanayn lafteeda, haddana way shaqaysaa. Inan kaa yar xaqiisa waa in si degdega loo dhiciya. Waa in adeerkay, marna waa walaalkay, waa ehelkaygii. Waxa weeye uma dulqaadanayo in dadkaygana deegaanadooda ay ku laayaan iyagiina siday doonaan ay u joogaan. Haddii aayar la xidho iyagu waxba la yeelina, firii firii firiida guraan, nabaddu sidaa ku joogi mayso. Walaalayaal, waad aragteen maanta waxa la waxa facebooka tilmaama mataqaanaa iyo kuwa Kiiniya joogaba, shaqsi keliya oo ka hadlay oo soo qaaday ma jiro. Waxaa ma laga hadlayay Hargeysa ayaa nin gaari ku jiiray, ninkaasina nin wuxuu ahaa weliba reer Soomaalilaana, waxa laga dhigayay eeshi oo waxa la lahaa waxa la taarget garaysanayaa reer. War ninka intuu qori aakaya soo qaatay qasnadii ku dhammeeyey inan yaroo dhalinyaro waxa la wuxuu qabsada, maxaa lagu xukumaa? Sideebaan ugu hadallaa? Waxaan idii sheegayaa dadka Soomaalinimada ku gabanaya dadka ay yihiin walaalayaal, aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin, baaq ayaan soo jeedinayaa. Walaalayaal, innaga ayaa isku mashquulsan, war caaraba dhaqaalaad u ururinaysaan dagaal sukeeya siduu gudaheenna uga dhici lahaa, war od dhaqaalo waxaad u ururisaan oday dhaqameedyo shirar beeleed iyo qabsado wax la wax ku soo kordhinayaan jirin, war dhaqaalo waxaad u ururinaysaan in dhiiggeennu daato, war maxaad uga hadli weydeen sidaad shirarka jaraa'id u qabanaysaan, sidaad gruubyada u samaysateen ee inay dad walaalo wada dhashay isku dilaan, war ma idinkaa isku xoog weyn? Haa, idinkaa isku xoog weyn, idinkaa xiniye isku leh, idinkaa isku muuqda. Idinku markaad iscaayaysaan waxaad tihiin mataqaanaa haliyeeyo garxajis, markay habar awal caayisa sacad muuse caayisay leeyihin waa lof afuuf, muuse bay shitaano way fooxiyaano, waa geesiyaal baa tihiino, waad ku faantaan Soomaalina waxaad ku tihiin mataqaanaa libaaxyo. Habar awal markay garxajis caayisay leedahay waa sidan iyo maanaan dhalin, geesiyaal baa tihiin. Habar jecle markay caayisa cidday doonto geesiyaal baynu nahay, xiniyaynu leenahay oo waynu isku faanaa, waynu ku ladnaa. War dhalinyarteenni ayaa maanta islii dad yaroo waxa la waxyiinaana jirin sidaa arxan darada axmaqnimada u gelayaan. Biliis aan biliis, waxaan walaal idinka codsanaya. Arrintaa
aynu dhexda u xidhanno. Horta meydkaas sidii aynu ku soo qaadan lahayn waa reer Soomaaliland, xukuumad iyo shacbiba anigu waan dadaalay, ilaa maanta waan dadaalayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dad mas-uula ah oo aad iyo aad u qiimo lehna waan geeyey gurigii. Baritoole hardii ilaahaydaana waxaan ku rajo weynay warbaahinta intii aan ka gaadhay inaan u geeyo odayaasha xagga Nairobina laga soo xaqiijiyo, oo aan madaxda iyo xukuumadda iyo cid walba u bandhigno. Laakiin waxaan ku rajo weynay dhalinyarta in laynoo soo qaadi doono oo aynu ku samri doono ninka waxaa sameeyeyna tallaabo sharci aynu ka qaadno. Baritoole haddii ilaahay idhaahdo ayaan idinla wadaagi doonaa Jamaal maxaan ku dhahayaa casowe, oo halkii shalay loogu soo sheegay geeridaa naxdintale inankiisa ilaa maanta kuududo oon dhinacna uga kicin, waxba cunin, waxba cabin, seexan. Waxaan ka baqayaa baraag barashar amba wadnuhiinu istaago, ilaahay ha ka badbaadiyo. Haddaynu nahay hadda qof kasta oo muwaadina oo qofkaa walaal dhibanaha ah wuxuu ku samro wuxuu doonaba ha ahaadee u qabanaya Baritoole, ayaan walaal lambaradooda idiin soo qori doonaa. Waxaynu ku dadaali doonaa wixii inanka aynu ku soo qaadi lahayn ayaynu ku dadaali doonaa. Haddii ilaahay idhaahdo diyaaradda kaga bixin lahayn, meydkeenna ku soo qaadan lahayn, xitaa dadii waxay tiri markay cid wax kala qabata iyo cid ay u miciinsata ay weyday waxay goosatayna ilaahay dartii u aasto. Xitaa lacagtii meydka lagu soo qaadi lahaa ayaa maanta lagu haystaa meydkii, bal iska daa wax kaloo ilaahay baan kugu dhaarshay. War maxaanu ka daalaynaa haddii ma sidaa aanu ku dambaynayno dadkayagii cid noo hadlaysa iyo cidna difaacaysa iyo xukuumaddaydii cid naga dhidhihiysa aanay jirin, maxaanu markaa iska daalinaynaa? Maxaanu iska daalinaynaa? Maxaanu mataqaanaa aanu ku dhimanaynaa? Maxaanu ka hadlaynaa? Maada xiniyihii lagu faani jiray? Maaday laandheerinimadii? Maaday mataqaanaa dowladdii faani jirtay ee waxbaa shacabkayga u qabtay? Maada haddii maanta u baxeen iyo dhalinyarteennii meydkoodii lacag lagu baayacayay iyagoo la dhibaateeyey, waxalla waxaynu ka hadlaynaa? Maxay tahay ilaahay baan kugu dhaarshay? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Baritoole in alla intay daawanaysa ee barnaamijkaygan daawatay, lambarka ayaan idiin soo qori doonaa. Wixii aynu ku soo qaadi lahayn iyo waxaynu ku tacsiyadeen lahaynba qof waliba ha isku diyaariyo. Aniguna waxaan ku dadaali doonaa aniga oo wax alla wax mataqaanaa aan ka hagranaya aanay jirin. Gaadhigayga anigaa shidaalka ku shubtay ilaahay dartii baan ula baxay, qof aan wax weydiiyey ma jirto. Facebook lifekayga anigaa intan soo fadhiistay wax kale oon ku caawiyo markan waayey, damiirku wuu isiin waayey inaan ka aamuso. Waxa keliyan ku caawinaya waa Facebook lifekay iyo qayladaa yareen idinla wadaagay. Gaadhigaygaa yar ayaan ugu carcarari doonaa ilaa berri. Haddii aad tahay qof muwaadina, haddaad dhalinyarnimada wax ka fahmayso, haddaad tahay aabbo wax dhalay, haddaad tahay hooyo wax dhashay, bliis bliis garabkayga soo istaag. Aynu ilmadaa mataqaanaa cillada ku qobanaysa iyo dhibaatada dadka haysata aynu la garab istaagnay. Arrintani arrintii layskaga tegayay maaha, waa last time-kaygii ugu dambeeyey. Bliis aan bliis, haddii aad tahay walaal qof Islaama, haddaad tahay qof dhiigle, haddaad ka damqanaysa arrintaa, haddaad tahay aabbo aabba, haddaad tahay ilmihiisii intuu yidhi dhoof baan u baxayaa geeridiisii loo soo sheegay, kulli xaaladiisa waad dareemi kartaa. Aabba iyo hooyo haddaad tahay, waad dareemi kartaa xanuunka iyo marxaladda ay leedahay. Aabbo labadii ilmo keliya uu dhalay, ilmo ka mida isagoo dhoofaya inta si arxandarra ah loo dilay, wax alla wax dilay aan u garanayn, wadda shisheeye lagu dilay, raq iyo ruuq waxba aan u hayn. Waad dareemi kartaa haddaad aabbaha tahay xaaladda uu caawa ku nool yahay iyo xaaladda ay ehelkiisu ku nool yihiin. Dadaalkaasaan rabaa walaal isoo garab istaag. Baritoole telefoon lambarka ayaan idiin soo qori doonaa. Wixii aynu ku soo qaadi lahayn waxaynu madaxda ku gubaabin lahayn, iyo ninkaas sidii maxkamad loo soo saari lahaa ee hay-adaha xuquuqulisaanka loogu soo bandhigi lahaa aynu xukuumadda ula wadaagi lahayn baan followgeed galla. Arrintaa haddaynu ku guulaysano waa arrin aynu ilaahay agtiisa ajaraad iyo ajar iyo xasanaad aynu kaga helayno aakhiriya adduunba aynu ku liibaanayno. Waa arrin aabbo maanta xanuunsanayo oo dhibaataysan oo ilmihii keliya u lahaa raq iyo ruuxuu haya aanay jirin aynu kaga farxinay walaalayaal, oo aynu dhibaatadii iyo murugadii u hayay aynu la qaybsannay.
biliis aan biliis, taasaan idinku codsanayaa. Britoola ayaan idinla wadaagi doonaa, odagana waan u tegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waanan dadaali doonaa, kolley warbaahin badanna waa la ballamo, waxaan rabaa arrinta inaan ballaadhino. Wasaaradda arrimaha dibaddana insha allah waxaan doonayaa inaan ku dadaalo isoo garab istaag haddaad tahay muwaadin u damqanaya qofkaa dhibaataysan. Walaalayaal aada iyo aada iyo aada baad u mahadsan tihiin. Naf waliba xilligeeda ayay dhimanaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmawt, laakiin diiniyan Ilaahay wuxuu sheegay naftii naf ma taqaanaa gardarro iyo ma taqaanaa cadaalad darro ku disha naftaa ku goysa in ma taqaanaa loo dilo oo xanuunka la dhannasiiyo ayaa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Walaalayaal, ninka waxaa sameynaya waa nin Soomaaliya, waa nin muslim sheeganaya inuu muslim yahay. Wallaahi ninkaasi muslim ma ah, Soomaalina laguma sheegi karo. Waxaan u malaynayaa inuu yahay nin Kiniyaatiya oo ogaaday sheeganayo Soomaaliya. Aada iyo aada baad u mahadsan tihiin. Britoola ayaan idinla soo wadaagi doonaa arrintu, xaaladdu sidaay u socotana aniga walaal kolba idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Intii itaalkayga ah waxaan ku caawin doonaa Facebook Live-kayga iyo gaadhigayga yar. Waan insha allah waxaan ka rajaynayaa inaan ku guulaysan doono. Maantaba hawsha aan keligay qabtay in Ilaahay darti uu qabtay walaal ma yara. Idinkana idinlamaan soo socodsiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qof kastaaba meeshuu jooga ha ka hawlgalo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.